qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay laba nin oo dambi gareen labadaba lagu xukumay in la dilo bil gudaheeda ninna wuu badbaaday ninna waa la dilay sidee ku dhacay alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waljoogtan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu jimco walba iyo qiso cusub waxaa jiri boqor oo meel xukumi jiray boqorkii marka dadaa ku kacay dadka ku kacay waxaa aad ugu darnaa laba nin labadiinina waa la soo qabtay labadiinina markii la soo qabtay boqorkii loo keenay boqorku u wareystay wuxuu yiri maxaa rabteen inaad samaysaan afgembiya rabteen inay samaysaan yaa idinka dambeeyay sheegay labada nin way diideen inay sheegaan boqorku markuu ka quustay wuxuu yiri labada nin ha la dilo soddon maalmood gudaheedana ha lagu dilo nimankii waa la qaaday jeela la geliyo xabisa lagu tuuray labadiinin hal qola lagu wada xiray waa wada fariistay maxaan samaynaa mid ka mid wuxuu yiri wax meel wax laga qabtay malahan soddon maalmood gudaheeda laakiin kii kale wuxuu yiri ani waa inaan meeshaan ka baxo maxaa samaynaysa ana aqaan waxaan samaynaya wuu fikiray wuxuu ogaaday marka boqorka inuu farastiisa aada u jecel yahay habeen habeenada ka mid marka ninkii securityg meesha joogay wuxuu ninyaho boqorkaa rabaa inaan la hadlo arin waxaanha u haya aad iyo aad u qiimo badan oo sikradaan rabaa inaan arkaan rabaa boqorkii wuu farxay wuxuu isyiri waxaa laga yaabaa inuu kuu sheegay dadka ka dambeeya wuxuu yiri soo gudbiya waa la keenay wuxuu yiri haye maxaa haysaa sheek wuxuu yiri boqorow sheeka fiicanaan ku ahaaya farastaada heblo ayaan waxaa rabaa inaan u sameeyo baalal ay biibto boqorkii indhuhuu taagay marka maxaa ka ninkii marka wuxuu u bilaabay inuu alifa qisooyin marka boqorku wuxuu yiri boqoro arrin saanaa jirto geedkaasaa la siiya meeshaasaa la geeya saanaa lagu sameeya sano gudaheeda farasta way biibaysaa wuxuu yiri farastaada marka haddaa ii dhiibtayd hal sano gudaheeda way ku biibaysaa laakiin shardi waxaa waaye anigan dilitaankiigii inaa laba sano gadaal u dhigtay boqorkii dabcan arrintii waa ka gadantay wuxuu yiri wallaahi waxaaba laga yaabaa farasta keliya oo adduunka ka biibtay inaan aniga haysto wuxuu yiri wax male waaye gadaalan kugu dhigaa dilitaanka arrintii waxaa maqlay marka ninkii kale oo jeelka ku jirayaa maqlay markaasuu yiri saaxiibkii haligu yiri inaan la hadlaan rabaa markaasu wuxuu yiri saaxiibow maxaa beenta kugu wato waa ogtay faras inaysan biibaynini maxaa beenta kugu wato wuxuu yiri anigaba waa ogay farasta inaysan biibaynin laakiin waxaan jeclaystay intaan mowdka meeshaan ku sugi lahaa inaan naftayda siiyo afartan jaanis jaaniska koowaad wuxuu yiri hal sano waxaa laga yaabaa boqorkiiba inuu dhinto oo anigana sidii aan frii ku noqo jaaniska labaadna aniga naftayda waxaa laga yaabaa inaan dhintaaba laga yaabaa laba sano aanba gaarin oo tii alla ii timaado inay tii alla iga timaadaan igaga sharaf badan in liigu dili lahaa meeshaan jaaniska saddexaadna wuxuu yiri farasta inayba dhimataa laga yaabaa laba sano gudaheeda farasta inay dhimato kadib ani dambi ma leehin jaaniska afaraadna ilaahay kumaad ku xaalaya farastiiba inay biibtaa laga yaabaa oo sidii aan ku xiroo ugu dambeyntii walaaleel qisadan waa qiso faa'iido badan ku jirto hal faa'iidan sheega inta kalena idinka soo qora insha faa'iidada koowaad laa tastaslim ama ha quusanin wax kastoo kugu dhaco ha quusanin laa tayasu min raxmat illah dadka qaarkooda waxaa laaba jirra inay ku dhacdo shaqo la-aan inay ku dhacdo caruur la-aan inay ku dhacdo wuu is dhiiba maya ha is dhiibin hana quusanin dadaal intaad dadaali kart faa'iidooyin kalena adiga soo qor bakhiil ha noqonin wax allaala ka faa'idid soo qor jazaakum allahu khayran waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub baraka allah fiikum asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu